السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن ونقسان إدلاحان تيم با ميول بو دوني دا دافات كجوكتان هلكن وايسار تيفي أو ستو صايدين كاي من الساحر انتا دحية مقالة دا چيشيغا دا وضيال كسو دوادا برامج كيني وحكا برو دكتور كاغا أو هذا هنو كلا ستو صايد دا وطانس لا اسار تيفي برامج كيرن يعني تدواد وربا حليدا نو كلا عن كفل لغينا هذا الموضوع أنا وصل لنا إن بشدة يدخلات الديانة أن كل سنين ما دشة إسارة فيها استوديو كوبات سمر كاسب البشدة اللوجة وعقليه أما سفهم بحال لغسيه هذا بحالنا ده وبدن نمر كاس لنا بشدة إنه حب عن تاي إن لجوا عقليه أما ست لوجة وها بون دخلات الديانة أي ربان إن ما دشة نمر يانا أن كعسونا سلبرنامج كنا عاوا أن كفلنا كن دون هذا أبد ما عار شوقة أما هبتها إسكالو يقانو أما جوريس كا إنت بدن سمرو تقانو oo saameyn badan ama dhibaatooyin badan ku haya bulshada Soomaaliyeed ayaa isla barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii ay beedmo waxa barnaamijka martay igu ah Dr. Maxamed Cabdixay Dr. ku soo dhaw markii Reesar TV Cabdi Xan dhawahay adoo wasatay Dr. waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan ee aad noo soo hortay anaga iyo bulshadaba waxa sidoo kale isla barnaamijkan naga qayb qaadan karta haddii ay beedmo hadii aad tabayso su'aalo ku saabsan ama aad hayso ama aad qabto ee talooyin ku haboon ee rabto inuu doktorku madashan uu kaaga soo tabiyo ee ku saabsan isla mowduuceen cagaarshowga ama jooniska hadba sida aad u taqaaniin ayaa sidoo kale hadii ay jiraan dad la nool ama dad qaba xanuunkan cagaarshowga oo dhibaatooyin kala duwan ka la soo darsay ama talooyin u haboon raba in madashan doktorku uu ka siin doono talooyinka ugu haboon sida aad loo saaxiibin lahayd ama talooyinka ugu haboon ee la iskaga daweyn karo xanuunkan uu madasha dhatarku caawin ugu la falanqeyn doono waxaad nagala qayb qaadan kartaan telefoonada shaashada idinka muuqda balse waxaan jeclaanna waxoogaa weyn yar warbixin yar oo kooban oo ku saabsan daraasaadkii laga sameeyay hay'adda caafimaadka adduunka ee ka samaysay caabuqan ama xanuunkan cagaarshowga ayaanu eeg doonaa hay'adda caafimaadka adduunka ayaa daraasaadka ay ka samaysay sanadii 2015 waxay ku qiyaastay 257 milyan oo qof ay la noolayaan xanuunkan infection-ka ee cagaarshowga loo yaqaan sidoo kale isla sanadii 2015 daraasadkii hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ka sameysay waxay ku qiyaastay in 887,000 oo dhimasho ah oo la soo darsay ama ka badan dunida caalamka uu saameeyay isla caawqan cagaarshowga loo yaqaan ayaa kamid ah xanuunada uu saabo sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegaysaa in xanuunada oo magacaan kansarka keena cirrhosis ama hepatocellular sarcoma loo yaqaan oo kamid yahay xanuunada beerka ee inta badan saabay dhimashada inta leeg isla sanadii 2015 daraasadkii ay ka sameysay hay'adda caafimaadka adduunka dhammaan saameynta uu leeyahay xanuunkan ay ku tilmaantay laga soo bilaabay isla 2016 727 milyan oo qof marka loo beddelo 115.5 ayaa dadka qaba xanuunkan lagu qiyaasay ee nala nool yihiin cagaarshowga iyadoo sidoo kale infection-kan lagu tilmaamay in 4.5 milyan oo u dhiganta 17.7% ka mid ah dadka laga helay amase laga daweeyay xanuunkan isla sanadaasi hay'adda caafimaadka adduunka ay daraasad ku sameysay ayaa lagu sheegay inuu saameyntiisa badan u leeyahay ama dhibaatooyin badan uu ku hayaa dunida caalamka oo dhan si kastaba ahaatee xanuunkan ayaa ka mid ah xanuunada inta badan saameynta ku haya bulshadeena Soomaaliyeed haddaba sideeba xanuunkan loola tacaali karaa tabashooyinka ama talooyinka ugu haboon ee bulshadeena u baahan tahay in la siiyo maadaama uu saameyntaasi u leeyahay una ahayn xanuunada inta badan la yareysan karo waa mid ka mid ah xanuunada ugu dhibaatada badan uguna saameynta badan marka loo eego xanuunada kale ee yadoo bulshadeenu inta badan ka cawdaan balse kani waa xanuunada ka mid ah silent killer-ka ama inta badan la tabin oo dhibaatooyin badan ku haya sidee baan ugu badbaadin karnaa bulshadeena Soomaaliyeed xanuunkan cagaarshowga waxaan dadasha wala falqeyn doonaa oo marti kuwa doktorka doktor wada socotay xanuunkan dhibaatooyinka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed uu aad ugu badan yahay waa talooyinka ugu haboon ee dhakii naga soo gaaratay in bulshadeena laga wacyigeliyo sababahad mowduucan aad noogu soo xusheen uu yahay in bulshada laga wacyigeliyo maadaama dhibaatada badan leh bal marka hore waxaan jeclaan lahayn aniga bulshada bal inaad noo sharaxdo bal cagaarshowga ama jooniskan in badan dadkeena waxa u baahan lagu wacyigeliyo bal marka hore waxaan jeclaan lahayn inaad ku soo dhawaato sharaxaad kooban aad naga siiso muxuu yahay cagaarshowga ama jooniska sida uu yaqaanin waana la socod daraasadii ugu dambeeyay hay'adda caafimaadka ka sameysay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay bismillaah saasaytay cagaarshow intaynaan ka hadlin horta bal waxaanu u yahay dadka u yar faahfaahinayna
beerku shaqada uu qabto sababtoo ah cudurkan cagaarshow yahay waxa waxyeelleeyaa waa beerka weyn marka beerku waxa weeyaan horta xubnaha bini-aadamka ilaahay ku siiyey kuwa ugu muhiimsan ama vital organiska la yidhaahdo ayaa lagu tirayaa marka shaqooyin waaweyn oo fara badan oon hadda lasoo koobi karin ayuu u qabtaa ayuu jidhkeenna u qabtaa marka shaqooyin badan buu qabtaa marka waxaa ka mid ah shaqooyinka faraha badan oo uu qabto in uu sunsaaris wax laydaa sameeyo detoxification ama sunta ayuu jirka ka saaraa wixii suna ayuu jirka ka saarayaa oo mataqaanaa walxaha sunta ah ku badan jirkeenna soo food saara ayuu ka saaraa sidoo kale waxaa weeyaan beerku wuxuu muhiim u yahay inuu soo daayo wax la yidhahdo clotting factories ama xinjirowga jirka dhiiga wuxuu leeyahay qayb kamid a qaybaha dhiigga waxaa ka mid a qayb xinjirowga la yidhahdo ama clotting factories la yidhahdo waxay ka qayb qaataan xinjirowgaasi inuu ruuxu si sahlan u dhiibo ayay ka ilaaliyaan marka dadka ku dhaca mataqaanaa xanuunkan cagaarshowgu ama shaqada hadduu beerku shaqadiisa joojiyo waxay ka dhigan tahay ruuxaasi si sahlan ayuu u dhiigi karayaa wuxuu sidoo kale beerku soo daayaa vitamina muhima oo ka mid yihiin vitaminadan eeda dhiida keeda iyo iida kuyogaasa ayuu soo daayaa albumin waxa la yidhaahdo oo aada muhiim u ah borotiin albumin la dhaho aada muhiim u ah jirkeena ayuu soo daayaa sidoo kale peerku waa meesha storageka wax lagu kaydiyo inba tusaale ahaan meesha tamarta lagu kaydiyo tamarta inta inuu isticmaalo mon inta kale meesha lagu kaydinayo markuu ruuxu u baahdo lagu ka isticmaali doono waxa weeyaan waa liverka ama beerka ayaana lagu kaydiyaa protiinada qaybo badan baaka lagu kaydiyaa marka si guud ahaaneed shaqada beerku aad bay u badan tahay marka cagaarshowgu sida wariyuhu yii waxa weyaan mataqaanaa caalamka aada ayuu saameyn xoog le ayuu ku jiraa waana mid ka mid a cudurada ugu horeeya dadka xanuunadan qaba aadka ula tacaalaan waana xanuun saameeya sidaan hore u sheegayba beerka ayuu saameeyaa marka cagaarshow markii la yidhaahdo cagaarshow wuxuu ka yimi doon ama joris bay somaliya tirahda wuxuu ka yimi doon calaamad ka mid a calaamadaha la arko markii mataqaanaa ruuxani uu calaamadihii yeesho waa calaamadan badanaa indhaha ayaa ruuxa waxay noqdaan jaallo ama waxay noqdaan yellow ayay noqdaan marka taasaa markaa keentay badanaa magaca halkaas ku yimiday marka joolisku wuxuu saameeyaa uu saameyn xoog le ku leeyahay beerka ayuu dilaa ayuu shaqadiisii joojiyaa ayuu marka beerka uu saameyn weyn gaadhsiiyo waxyaaba badan buu ruuxu ka dhexli doonaa waynu ka hadli doonaa waxyaabaha keena waan ka hadli doonaa bal xanuunka noocaan waxa beerka u keena waan ka hadli doonaa waxay doctor sidaadan ka warqabno inta badana xanuunkan bulshadeenu uma arkaan ama xanuunada inta badana dadkuna aada uga wacyigelin badan inay ka haysteen buu ka mid yahay waana xanuun talaalkiisu xitaa marka la eego ay qaali tahay talaalkiisu marka loo eego xanuunada kale doctor bal maxaa keena cagaarshowga markaan leenahay waad ogtahay in bulshada nin badan uu hayo xanuunkani maxaa keena cagaarshowga markaan leenahay cagaarshowga waxyaaba badan baa horta keena kulley maanta waxaynu xoogga saari doonaa oon qaybta ay keento oo fayralku ama fayrasku uu keeno ama jemska fayraska la yidhahda ay uu keeno ayaynu xoogga saari doonaa lakiin waxyaabaha badan ee keena ee dadku weliba ka dhoohan yihiin ayna ka warhaynin waxaa ka mid a dawooyinka otcda la yidhahdo ee farmasiyada iyo meelaha laga iibsado uu ka mid yahay parastamolko kale dawadan parastamolka la yidhahdo haddii si joogto a loo isticmaalo iyadoo lafteeda ama dee intii lagugu talagalay dhakhtar kugu talagalay in ka badan haddaad isticmaashid waxay iyadoo keentaa sidoo kale inuu beerku istaago uu shaqadiisii gabo ayay keentaa sidoo kale waxyaabaha kale iminka antibeydadan xanuunadan xanuuna baabiyaasha aadka loo isticmaalo meel kasta dadku aadka u iibsadaan ayaa waxyaabaha kani ka mid yihiin marka lama waxyaaba badan oo dadkeenna waxaan dhakhtar kuu qorin inaad isticmaashahay ma fiicno waxaad arkaysaa intaa ruuxu xanuun baabiyo u dhahayaa meel butaga u ka qaadanaya marka dawooyinka noocaas yihi waxay keenaan mataqaanaa beer xanuun bay keeni karayaan waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha keena beer xanuunka noocan oo kale ama hepatic habitis wax ka mid a alkoosha ama khamrada dadkan caba way marka dambe waxay yeesheen mataqaanaa inuu beerkooda shaqeynayo ayaa dhacda waxyaabahaasa marka waxyaaba ugu caansan lakiin waxaan iminka xoogga saari doonaa waxa ugu caansan ee bulshadu iminka aadka qaybta la yidhaahdo community ba kale ama qaybta cagaarshowga ee laysu gudbiyo ayaynu ka hadli doonaa
وقيت اللي سبب ديو كده عجر شو أي كنتو حد الكول كنتو الكول ده اللي سبب ديو لكن عجر شو اللي سبب بيجي وقيت تفير الكامع أي أما هم نقطة تفير الكامع حلوك لقيا إلا شن بجرته A B C D E إنت أسا يا جرا إنت أسا قيود بجرا لكن بشرة سومالي ده حكوسي بقى كوسو بدن أيه كوا عنصر عالم كرت عادي كوا عنصر وكان دناء وحبيتات إيه كوا عنصر لكن واحد يمكن هذا كوسي بدن أيه وقابلة إن كان ليه وبشرة إن مدام سلحقل بدن جيران وحياة بدن الله وضع استعماره سي بدن أيه وحاول حبيتات بيجا أيه نقص بدن أيه مرجع حياة بحن عين حب صار دناء وحاول حبيتات بيجي إيوه فرسنا كنا ليفر فيلر كأما إنه شغال يصير جو جيبر وحياة بحن كنا فرسنا كنا قابك لو كلا قادو أي نوكا أي نحوق صار دونا بشرة إنه ينكو عيد وقلين دونا ليلا. دكتور ساعات كده واجسي بشرة إنه أنت بدنا وحي قاتان أمسي أذن قبها أدوقف قام يرحن صدو أم علاج يردريمو أم س سيرة حكا صد يدبات كهاي ستة واحد رجع وفر مسيدي عفمات كنا واحد كرا سياسة عفمات ما حد كرتا إن قفك عن هاي السنين ورقد ونصو قرن دكتور عن نجى قادن كرين أما سنو قفك ونستعمال كرين لكن بشدين أما مركز إكتو جواها واحد نقطة بدوين كين لقى جناح صدو وجناح صلوا فن قف السنو إسكاف فرنيو تاكورن وحالات المامتي إن ده كان إسكيب سنية عن دوين كأنتي بوياتك استعمالها أما حنون كلمة ده هذا أما كين ده كلا أما سلين كهذا النوع كذا هذاني ده إسكيب سنية ده حنون كمينة سامي كوكين كرين حنوك في تسمع حاشيتي إن لقيت هذا كاس بشدين واكون فرمسي ده لو ضفرتي كل أرتا دوين كان دختر لانت اللي سكوا ده قادنا يي بولشلا كوس وبدنا يي وحيلي دواتوين فربضا عن بي بولشلا كوهيان إمك على مرها وإنه كهل دماء على مرها وهم يمسن روح السوف وصار تمركو عذر كلية هي ولي بمركو عادي سيمتوماتك هي عذر كلية هي وحكم ده دار فربضا عاجز فربضا حبنا حنوم بكم ده حبنا حبضا حنوم كاسي bulshadii farmasiyada tagaysa dawo bay qaadanaysa aan loo ogeyn wuxuu wax in wax yar inuu ma taqanaay beerkiis wax yar yeyeen kale dawooyinkan waxa weyn dhaqtarku markuu ku qoraayo intuu ku jeegareeyo beerkaaga wax qabiin kale ayuu dawo ku siinaya laakiin hadaan dawo iska qaadatid iyadoo beerkaaga loo ogeyn xaaladu ku sugan yahay waxay taas ka dhigan tahay waxyaabaha inuu cudurka haya ruuxa inu aad ma taqanaay ma chronicity ka ama inu cudurkaasi mid raaga noqdo ayayba keenta taasi dawooyinka marka la iska qaadanayo marka bulshada waxaan ku wacyi gelin lahaa gaar ahaan bulshada lagu yiri xanuunkaas ku haya xanuunkan agaar shuga ku haya dadka lagu yiri ee lagu sheegay ee dhaqtar ku sheegay waxa aad u haboon inayna dawo ka qaadan meelahaas inay la socdaan dhaqtar ay ku gaar ahaan dhaqtar marba hadii weeydo agaar shuga ku haya inaad dhaqtar yeelatid dhaqtarka aad la socotid isaga marka dawadu ku siin isaga garanaya marka ruux dadka noocaas oo kala proper flap ama si joogta inay dhaqtar la socdaan ba haboon bulshadana waxaan si gaar ah u wacyi gelin lahaa waxyaabaha kininka nadan la iska iibsanayay dhibaatooyin badan oo la soo koobi karaan bay dadka ku hayaan marka waxa muhiim ah oo aad muhiim ah inaan dawooyin aan dhaqtar ku qorin inaan iska qaadanin waxba ku taramayso waxa dhaawac hal iyo ba 3-4 daqiiqo ama maalmo inaad xanuunku bartaad relief gareysid oo birirxii iyo qaar macnay magacyo badan bay leeyihiin birirxii iyo maxay dhahaan magacyo badan bay u bixiyeen bulshada uu keenay waliba xanuun baabiyeysha marka dhowr saddex daqiiqo inaad ka baxa laga yaabaa xanuunkaas aad dareemaysid laakiin de organ damage-ka ama xubnahaaga muhiimka ah dhaawac uu geysanayo ayaa ma taqaanay ka daran kuwaas oo hadday mar halka gaadhana aan la soo celin karin dhaawacaas waxa laga yaabaa dhaawac inuu keeno kininkaasi aan la soo celin karin marka kininada sida joogtada loo isticmaalayo kininada bari lagu qoray kininkaas ku caafimaaday bulshada waxyaabaha badan ee miiska ama khayaaliga ay misayeen kininaad bari ku caafimaaday inaad haddana ku caafimaaday ma kama dhigo taasi taas ku caafimaad kama dhigno waxa weyn kininka sabab baa lagu qoray sababtiin in hadda joogin baa laga yaabaa marka waxyaabahan kininka la haysanayo ee ruux intuu qolofkiisa haysto farmasiyada la soo wareegayo oo bari baa lagu qoray taasi mid adoo waxa ka haboon haddii xanuun dareemaysid dhaqtar tag properly ha lagu evaluate gareeyo dhaqtar dawada lagu qoro un dawada aan qaado marka dawadaas hadii intaad dhaqtar tagto oo xubno ku xamlayaan oo cudurka laga shakiyay oo dawo lagu soo farq lagu soo buuxin waayo kaba dhigdo ruuxaas dhaqtarkaasi inuu ma taqanaay maadaama u baahdeen inuu un ba lagu qoriyay laakiin haddii u baahantay marka dawada waa lagu siinaya marka bulshada waxaan mad hadii jira aan leenahay inay dhaqtarada ay si fiican ula socdaan ayaa muhiim ah. Okay.
أنت بدن دكتور ما دامه بشدة مش عارف ماسك إنت كان بوليا بوليس في كرا لو وصلك عليه إن لو حكم يو ده كان حيابان استعماله سوي بشدة أنت بدن نوبه بديو حتى يمكن هر جادو لقمة يا بيحي تاكين نذا قار كذا نستعمله ما أدي بسنت كرتوا إلا على جارك دكتور كوه حيابه خصو غوري إن أقولي واحد مدا حبسة قار كذا حبسة كله الله عوشة إن كجابي إن لا حي لا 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 حيدرات أذكر لو صاروا وده كان يسكيب سنة ما كان عسنة دوين كه بوشين نبعتهم كه سو كه نسا وإن شاء الله كوب انتقادنا حفظ الآيات خصوصا ولي بدك دوين كه يبص شدة يعني كوب انتقادنا يعني كوب فنقين دون ده صار ده يعني كأنه سوء جدوان سعده ما دام دوين كه الاستعمال وسامين كه كان يو وإذا كوي يسكيب استعماله وكان كراح حنون كان عجرشوا جنوا وصابته وقعد بقصة بدين بوشدي صلا صعته حتى بقى بكين لغة لغو قادة أما لغة عجرشوا لغو قادة كرا لو دب بيشكر لغة قادة كرا دوين كنا ما دام على شكتي مركز لغة تبو دوين كاسي وعلكو أما خمرة حيابها سلغة قادة كرا دواء حيابه كنا دواء بيرك وكم دي كاسي وحن كهلنا قاب كلوك لقادة عذر كان عذر لبنا أي كلام فيروسكو عما حبي تتسيده حبي تتس بيجا كان لي ده إيه ده كان له بي ده كان له سي ده يو دي ده إيه ده قاب كلوك على قاضي مركز جودة هانت مركز لي ده إيه حبي تتس إيه وحلوك على قاضي وحوي إن الله فدر ربا أي الله قاضي حبي تتس إيه وفي كورا البلد هايو وكل ما ده روح أنا ما تقنع روح بمسؤول بمسؤول بسوق لي روح صار عن له وين سفي عند عنتي مون بقى حلقة يا بعض وق عنتس أما وعنتو وروح له وده أما وبيو وعن تدو بيجليه وبيها سروح كلو استعماله حاول متقن الروح هذا أوتوماتيك الروح كلو قاضي مرجع حياها عذر كان إيه ذا اللي ده هذاي بشوي إن أرتوا وكوجب بلام عادي مثل الواحد اللي هي بتسيرة حياها كنا وكوجب بلام وين لكن لما تستجري يوم عندما يسوي سامين وكل اللي هي بيرك عياه سكير وعذر إسكي سوي سكيرتها ساس لا تيجي دبعت بلام ضدك كم هيو قاف كاس مرجع لوك لقاعدة كلارات وحالو كلا قادة قيب قيبت اللي دارو هيبتت بيجا أما كانوا كيانو متقنا بيجو كوكانو وحاسك لو كلا قادة vertical transmission أما horizontal باللي دارا أو vertical transmission مثل اللي هي حال وح هو يده هو يده المهر هذا هو يده قبته طالعا هو يده هذا قبته المهر هو جد بين كرتها يارهان حلي جو وكجرا وكجرا هو جد بين كرتها يارهان حلي سي جد بين كرتها مركي أموره يسوى فوش وجرتنا هو جد بين كرتها وحنا كلا لو كلا قادة وحاول horizontal كلا دهاي حاول متقنا بلات بلات روحه متقنا روحه إنه ديك ديجان وروحه متقنا يمكى إربد إربد بالقاضي إربد بالروح كله روح لبعض يد إربد دي إربد دي روح عليه أتكسر صارتي بقى سكيد سكون بدي أما بعد ده كان هو الاستعمال ده بلاها سكين تلا هو الاستعمال سدوا كله حلو كله قاضي حلو كله قاضي كله عنده شركة سدوا عنده فتاة وين كستير تاعه حلو كله قاضي ده لسه ده سدوا كله حلو كله قاضي غير كله قالوا لنا والله كل قاعدة يدنا وحياه بنا عصو فربنا بالله كل قاعدة ده كأنه وحياه بعد ده كترابيشنال كمان ده كدقان هان كوبا لأنه حاله توبيك وكله حاله يلا توبيك إن حال وحاله ده استعماله بحاسه ده استعماله يروح كل دليل استعماله روح له يروح كل دليل استعماله روح حسوا قاعدة سوكر حاله كل قاعدة جري قران كان اللي يدرس سيد وكله سيد وكله وحاله سيد كل قاعدة بلات ترانسفيشن ديج هذي روح له لو شو لكن مكا حدا هان ديج ما ده وصفة على وسكر إنجريو تحسوا الماست ويسيح رأسه waxyaaba ha samarka ugu muhiimsan iyo qaab dhaqanka imi ka tusaalan aadayga kale waxyaaba loo kala qaado waxa kamid aadayga hadii ruux leh aad aadaytid oo aad aadaysan si kale isku isticmaashid oo kale walu kala qaadi karaya hadii cidii gurta xitaa loo isticmaalo cidii gurta lafteeda walu kala qaadi kara waxyaaba noocaas ah ayaa lagu kala qaadaa hepatitis B-ga marka ruuxa leh waa la noolaan kartaa laakiin taxaddar inaad sameysid taxaddar farabadan inuu ruux sameeyo hadii ruux uu leeyahay ولما أكتف إنفكتشن حلاقة جروح حدو أدو قبو أول لكن أنا أكتف هاي نقد وانتهى لكن أدو قبو سيمتماتي هاي وعلاماتي هي حدا لي هاي روح حسيت حذر لين لورا لورا له جارهان هذي جبر هذي ما تقارن ريريهم هذي ريريهم واحد سمين كران روح عن لحين إنتو سبارو أيوة حالا سين كران واحد هذا فاكسينيشن بالله إنتو سبارو هذو نيجاتيف نقله ونا لحين عذر كي وحالا سين يا فاكسينيشن بس ده هو ده هاي تلال بلية تلال كاسي aad waxa badan buu u ka hortay karaya marka hadii ruuxa talaalka la siiyo saddex jeer ba talaalka saddex goorba talaalka la qaata saddexda jeer hadii ruuxu si fiican dhameystirto waxa la rajeyn waxa rajeynaynaa inuu ruuxa si ma taqaan inuu qaadin marka qaabkaas loo wada dhaqmi kara ruuxa hadduu si mutoo aan ruuxa la aad la joogto ama bukaanka ay dadku attendant ay la joogan hadii lagu sheego cudurka si habsamile in ruuxu marka ruuxa la joogo inuu galaaf isticmaalo inuu dhacaankiisa iyo diigiisa ma tagu xeebaha noocaas inuu ruux iska ilaaliyo weyn كوني هاد حتى هبيت هاي
إن هذا هويه متقنعي عدد كرجلي ساي وفي عن وادم في عن تاي أبو كرجلي يا هويه يا أبو أبو كرجلي يا أدو بنس كرجلي أو غلاس حلو مركز استعمال مركز متقنعي مديو كتير هويه لا أبى له كتك هو لو مره وحاس وعيب والعاد لكن واحد سمين أدو مديو والله وحين يا يا واحد سمين سغلاس حلو مركز ده عنا ما عاد ما واحد نوع سد أتابني ست حيا بعضنا سلانتي يدين ده عني وحاس سلانتي وحاس وحلو كل قاضي سو ما وكدوني هاي وحيالان كله هذون فوق حد الحين لكن أما ونن دعاف رب الحين أما دكت وحجرة ديد بلا معله دكت ما عاصف كله بسيبتي لكن دكت كله سلانت عادي وحبا حساس لو كل قدمها هو حنو عاصلة فوق حلمني هاي إنه هذا وتحدره أيه هاي هذا مستدرس صفي عن بعض وياد يدو استعكتي وحيابا هو بدن لو كل قادم أنت بدن بشيء إنه يسكت غير سلان وحيابا فرها بدن ذاك الصوت شرح يسودن وحيابا هو بدن bishadeen tabadan baahantay ka taxadiraan waxaan qaad ku noqon in ugu dhaqano fiican talooyinka kala duwan dhaqaatiirta ina seenay doctor sida ayuu marka bal xanuunkani u faafi kara wad ogtahay bishadeen sanad ka warqabtay in dad waxa weyn is wada dhaxay is dhaxgalkood uu aad u badan yahay ama faraba gurigi meel walba fagaare ka sadarato bishadeen is dhaxgalkood aad u badan yahay marka loo eego mujtamaacyada kale ee dunida ama caalamka loo eego bal ka waran faafitaanka ama saameynta ku keenay karo xanuunkani qaabkii uu ugu faafi karo bishada cudurkan horta imika waxa bulshada Soomaalida ku sii badanaysa oo markaas arkaysa cudurkan la yiraahdo hepatitis B kan uu keeno ma taqanay agaarshiga uu keeno hepatitis B uu keeno ayaa ku sii badanaya taasina waxay ka mid tahay in kulli dadka dhaqanka dhaqan ahaan wax dad wax wada wadaagaan nahay horta wax wada wadaaga oo kala shakiin baan nahay in la kala shakiyo ama bac la isku xiraayo seeda ma fiicna laakiin wax ka taxadar buliye waxaad arkay sidii imika sikin ciyaalka waxa la sameen jiray gudniinka kale waxa laga yaabaa hal sikin in labadii lamad balweyda gudo waxa laga yaabaa midkood inuu leeyahay cudurkiinu leeyahay laga yaabaa mid lahayn laakiin markaad mid hal sikin aad isticmaashid taas waxa ka dhigantahay labadii ruux way ilmiyada baad qaadisay ka dhigantahay marka waxyaabaha noocaas ah in laga taxadaro oo ruuxani wuxuu leeyahay moogid laakiin taxadar baad laga baahan yahay imika deegaan goobaha caafimaadka ee seeda wax kasta la sterilize gareeyay oo wala jeemiski waa laga maydha laga dhaqa meelaha caafimaadku asaas laakiin meelahan goobahan kale dadku waliba hilib daqlaha laga gooyi nadaafad lahayn mata dadka iska ciyaalka geeyaan oo tonsilada iyo waxan dad waxa jira traditional oo gooyaba ayaa dad noocaas jira dadka noocaas oo kale waxa laga baahan yahay marka hore ilmaha inaad adoo buuga qarnigii 19aad inaad ku jirtaa inaad ilmahaaga meelo noocaas ah sida laga fiican yahay oo dhaqaatiirta iyo hospitaalada iyo wax kastaan xisno laakiin haddaba dadka noocaas ah iyagu sameeya ee ka ganacsada ee ganacsi u geeyay haddii isticmaalaysid xitaa qaab wanaagsan oo dadkii aadan infection ku faafinayn inaad isticmaashid walba baahnaa hadal laakiin laba ruux aad isku irbad ama isku blade aad u isticmaashid sakin aad u isticmaashid dadan waxaad markaa cudurro badan oo qaabka u faafa jira cudurro badan oo kamid yahay aan hepatitis kan kamid yahay bajra ay ibis kan arag oo kamid yahay bajra marka xeelan noocaas in laga taxadaro ayaa loo baahan yahay bulshadu haday xeelan noocaas ka taxadarin weeyo dibkeeda ma taas kale dahay marka saas la dhigid waxaan inagula talin lahaa in cudurkan maadaama soo badanayo isdhaxgalkeenu qaabkan u dhaqanaynaa oo ay mid kamid tahay waxyaabaha fidinaya in laga taxadaro waxyaabaha la wada isticmaalayo waxyaabaha la wada isticmaalayo in laga taxadaro cudurkan cudur ku faafa ma sida imika cudurkan imika caalamka aad ku saameeyay oo sida corona oo kale cudurkan aad ku saameeyay wax ku faafa ama ma taqaanay air ama wax lagu kala qaado ma cudurkan waa cudur dhiig ama ma taqaanay candhuufa ama wax oo contact in ruuxay dheecaanka jirka in ruuxani taabto ama matag ama ma taqaanay dhiig qolaha dhiiga weyn waxyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado waa dhiiga labadooda dhiig is gaara labadooda dhiig is gaara waxyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado markaas waxyaabaha noocaas ah maadaama jiraan waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas in laga taxadaro hooyo kastana waxaa loo baahan yahay markasta waa inay waxaan leeyahaydo ANC ama xanaanada inay tagto xanaanada waxyaabaha ugu horeeya laga jagareeyo hooyooyinka waxa weeyaan in la ogaado labadan inay leedahay iyo in kale sababta loo ogaanayo agaarshiga inay leedahay iyo in kale ilmahan waxaa la yiraahdaa around hadii ilmuhu qaado inuu hooyadaas u gudbiso ilmaha around 95% sagaashan iyo shan ilmahaas inuu cudurkan cudur raagan noqdo oo dhiiggiisa ku dhex noolaado ayaa u dhowahay xagga dadka waaweyn hadii qaadaan waa 5% dadka waaweyn imka ruux weyn haduu qaado cudurka inuu koronay noqdo ama cudurkaas in badan la joogo koronay waxay ku qeexaan in 6 bilood wax ka badan jirka ruuxa ku dhex jiro ayaa la dhahaa koronay marka
عذر كاسور رأي الله إسا مثلا لحب الله كبلا نلوش يسوي من الله روح عزيز روح وين أبدو يهي و 5% بقول كده لكن هو يلا سهدو المها دو قدسو سلاش نشان برسنتي أيو نقول يا إنه المها عذر كلام الله بعضه ساس العجل جيت وحلو بعدين يو مرك اللي بوش يلو نحدي لتو عذر كاس وحلاسين دونا مرك المها سدشو وحلي ده تلال بلاسين تلان كلا بلاسيا فاكسين أما إيمانو بلدي أي الله بلاسيا مرك ساود عشان عيالكو مرك هو يلا ساس لو رتلين ولا هويدي بدل عادة كمرك قويه إنه عذرك وحبا وجرك وكجرا لجيابا سنارك دونه وثرو تايمز كتير دونه إنه تجعل لجيابا لكن هو المحاسي 95% بقول كي بس عشان 20% هو المحاسي نقول كراه إنه عذرك عذر مجهود نقول ساس لا جيد هويدي كسته وين حنا ناتك تاع لجا بعدا حدري يلاته وين دوي على سيا مرك تلات على سيا إنه برضه سيد دكتور سؤال كاس ويدين دونه قال سيدة أيد المها ويد وقبل بعدين كرتها قالت أنا كعذر كن مركي كجرتوا أمر حرادها زي كجرتوا هديل أرتقاب هديل مها مربع وفويلة سعيلة بهاي بحيبو حجرة ديجا الله سي إيوه يرين كرتين المها يعني وجود إنه عذر كوجود المها فويلة سي وحلا تستجريا جرة ديجا الله غابوا وهي بتات إيه أنتي جين لينا إيه أنتي جين كاسي وبيجا الله تستجريا فويلة سادي بوزيتيف تاي إيه أنتي جين كاس almost around 95% ilmaha si muqaal doono ween laakiin hadii ee antigen kaas waxa la yiraahdo negative yahay waxa hooyadaas inaan qaadsiin baa dhici karta marka xilliga badan ee la qaadsiiyana ilmaha waa xilliga ay foosha tahay hooyadu maadaama dhiigu istaaban karayo marka hadii laga dhiigaas istaabanaya laga fogaan karin kasta adag tahayba laga fogaado waa laga ilaalin karaa laakiin waxyaaba laga hortay karo ilmaha si inuu nolosi noolaado ee ugu muhiimsan ee bulshada inay ku lagu waaniyo ama ay ogaadaan tahay waa vaccination ka ama immunoglobulin la siiyo in ilmaha la talaalo bas in ilmahaas within 48 hours ama 72 hours sadex isugudahood in ilmahaas lagu talaalo waxana fiican maalinta koobadba in la talaalo ilmahaas ayaa muhiima hadii talaalkaas uu si fiican dhameystirto talaalku waa gaar ahaan waa sadex jeer sadex jeer uu si fiican u qaato waxaan la rajeeyaa in aan ruuxas ilmaha oo aan qaadin cudurka waxay dr bal waxaan jecelnahay ogaanno maxay tahay sababta dumarka uurka leh ay tahay in laga baaro sababaha ama waxyaabaha ku duugan ee in bulshada ay fahmaan tahay waxa ugu muhiimsan ay tahay hooyo kasta in laga baaro waxa weyn sababta waxaan nini chronicity ama cudurkani inuu ilmahan hadduu qaado uurka hadduu ku dhex qaado in ilmahan ay cudurkani la noolaado in badan la noolaado ayaa haya waa 95% weyn cudurkan uu la nool yahay ilmahan waxay ka dhigan tahay haddii cudurku ruuxa jirkiisa in badan ku jiro wuxuu dilayaa waxa weeyaan liverkiisa ama beerku dilayaa beerka hadduu dilo wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo cirrhosis oo beerka inuu shaqadiisa joojiyo ayaa dhici karta mararka qaarkoodna beer kansarka beerka ayaa imin karaya waana dilaween mar hadalka gaaro dilaween cudurku mar hadalka gaaro cudurkani waa cudurada koorta gale laakiin daba qabasho haduu cudurku ma taqaanay uu gaaro liver cirrhosis ama shaqadii liverku haddii mar beerku haddii mar istaagto waa cudurada aan la joojin karin mar hadalka gaadho laakiin inta hore la xakamayn karayo ween ka hortag buu leeyahay ka taxadar buu leeyahay waxyaabo noocaas uu leeyahay laakiin cudurku mar hadalka gaadho ma taqaanay daweyn iyo waxaas oo dib badnaansa saas la adigeet hooyo kasta oo ur leh waxaa lagula talinayaa inay hore u bilaabato xanaanadeeda si loo ogaado hooyadan inay qabto iyo in kale waxyaabo badan baa la baaraa xilliyadaas ay u horeysa ee xanaanada koobaad ay tagaan laakiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay in la baaro hooyo kasta laga baaray waa hepatitis B-ga ayaa muhiim ah waxay dr maxaa ah ama maxay sameyn kartaa hadii hooyadu ay qabto xanuunka cagaarshow B-ga oo ina uur leedahay hooyadaas waxa talada kaliya tahay hooyada noocaas la siin karaa hooyadaas horta dawo lama siinayo dawadu xilliyo un baa la isticmaalaa laakiin dadka waxaa la dhahaa dadka waaweyn horta cudurka hadduu caadiyan ba ku dhaco almost 95% of them was asymptomatic xitaa hadday calaamada yeeshaan calaamadaas ma yeeshaan waana wax iska taga waa xaalada iyagoo ruuxa dawada qaadan ayuu ruuxu ka bogsan karayaa marka hooyada noocaas kulama talinayo iyada inay qaadato iyaduna qaadato dawo kulama talinayo laakiin waxaan kula talinayaa in haajir ama oday la jooga la jira horta isaguna in isu daaro hadduuna lahayn inuu vaccine qaato isaga laftiisu inuu qaato ma taqaanay talaalkii inuu soo qaato ka tag maaha ama fur maaha waxaasi maaha wax sharci ah maaha laakiin waxa weeyaan ruuxan waa adigu iyada leh haddii iyadu leh ama deeninka wanaagsan yahay
gabadha hadeen lahayn waxay sameeyno gabadha vaccine baad qaadanaysa vaccine ta saddex jeer saddex dose oo baad qaadanaysa waxa rajaynaynaa inayna marka qaadin ee sidoo kale ilmahaana ilmahaan baa loo baahan yahay markay dhasho hooyadu waxba ma qaadanayso ma waxba kula matalaynayno inay laakiin la socoto caafimaad inay la socoto weyn xaaladda caafimaad waxa ta markay dhasho kadib dhaqtar ma taqaanay ka warhay xaaladda maadaama cudurka lagu sheegay kolba waa in lixdi bilood mar la jeegareeyo lixdi bilood laga jeegareeyo waa kolba uu ka tagay waxa laga yaabaa marka qaar kod lix bilood markuu joogo cudurku badanaa isku taga laga yaabaa oo ruuxi ma taqaanay ka bogsado ayaa dhici karta saas la ajnabiyad inay la socoto xaaladda caafimaad ilmahaana markay dhasho inay ku si tala galaan waxa la leeyahay tartib barbaarin masro in ilmahaan markuu dhasho la siin doono vaccine taas iyo immunita immunoglobulin taas in lacag loo soo dhigto lagu si tala galo ayuu muhiim ah taama qolada la hawayd maas ee doctor inta badan waxa la sheegaa ama la tilmaamaa ama sida ay tahayba in talaalkiisu uu qaali yahay waxaanu ognahay inuu ku batay bulshadii waxaanu ognahay dhibaatooyin badan uu leeyahay saameyntaas uu leeyahay waxaanu ognahay bulshadeena ka warqabta la'aanka iyo baahitaanka cudurkan uu baahayo ay aad u soo badanayso hadiiba ay sidaa u yahay talaalkiina uu qaali yahay maxaa lagu badbaadin karaa bulshada way horta ka hortagitaanka ugu muhiimsan ee weliba hepatitis B-ga waxa ugu muhiimsan waxaan idhi waa vaccination-kaas waxyaabahan kale ee risk prevention-ka waxaan riskiga kugu geenay ama risk factor-rada in tusaale dadka health professional-ka kale waxa laga yaabaa inay needle stick inay ay qaadaan laga yaabaa markaas kale iyada dadka caafimaadka post exposure markaa waa la siiyaa ama hospital-ka ka shaqeeyaan waa siinaya waa qasab weyn iyaga waa la siiyaa dadka kale si guud ahaaneed waxaa haboon dadka ma taqaanay ay awoodi kara uu yar vaccine-tu waa qaali way hospitaalada qaar marar badan la keenay jiraan marar badan bulshada ka faa'iideysan karto way jirtaa hay'adaha bixiya dawladda lafteeda bixisa dawladda lafteeda in dadka waliba riskiga ku jira ay ka mid yihiin dhakhaatiirta ama health professional-ka dadka caafimaadka ku jiraan dadka cudurro kale la nool ama ay dhistaan dhowr ama macaan la nool waxyaabo noocaas dadka la nool dadka waliba khatarta ku sii jira waa dadka hooyo ama aabba leh cudurka la nool ka daryeelaya dadka noocaas oo kalaa in bulshada ay kala darantay dadka noocaas ee riskiga ku jiraay in dawladdu iyo hospitaaladu inay ma taqaanaa ay vaccine-ta siiyaan ama ay vaccine-ta siiyaan dadka kale ee bulshada kale ee awooda inay iyagu istalaalaan inay meesha ugu dhow hospitaalada way yaalaan meelahan kooba clinic-yada barafadooda way yaalaan inay qaataan ayaa muhiima waxyaabaha laga hortago markaa waxyaabahan in wax la wada isticmaalo in layska joojiyo oo sikintan iyo sirinja waxyaaba biga kugu soo gaaraya ama aad ku qaadi karta in layska ilaaliyo iyo in vaccine-ta la qaato inbaa ugu muhiimsan waay doctor in badan baan kasoo sheekeynay waxyaabaha keena qaabka hooyadu iyo cunuga oo looga badbaadin karaa ama loo kala qaadi karaa ama qaad kale isku gudbin karo xanuunkana waa mid reer leyn ama meel aad u badan haddaba maxaa lagaga hortagi karaa xanuunkan cagaarshowga oo kasoku talaalka kasoku ma jiraan qaabo kale oo bulshadeenu inta badan maadaama la awoodin bixita talaalkiisa la awoodin kasoku ma jiraan qaabo kale oo bulshada aan uga wacyigelin karno oo uga hortagi karno oo oran karno qaabkaas habboon haddii talaabooyinkii aad qaadin waa macquul in laga badbaado xanuunkan waxaa horta cudurkani dadka waaweyn hadduu ku dhaco saan sheegnay faysaskiisa waxaa ka mid ah inuu almost 95% resolution buu leeyahay inuu makorabno cudurka labaa loo kala qeybiyaa labaa u kala baxaan in waxa la yidhahdo cudurku inuu markaa uu yahay acute wax la yidhahdo jiro markaa uu ruuxu inuu wax dareemo calaamada dareemo inuu cudurkaasi koronin noqdo uu raago markaa cudurku hadduu raago saan hore u sheegay wuxuu waxyeelayaa beerka ayuu waxyeelayaa marka waxyaabaha ruuxan cudurada dad kale cudurada raage weliba dad kale dadka koroniga cudurada koroniga leh waxyaabaha dadajiya cudurku inuu koronayo inuu ruuxii ma taqaanaa waxyeeleeyo beerkiisa waxaa ka mid ah dawooyin kale in lala isticmaalo dawooyin sidoo kale iyaguna beerka waxyeelaya in la isticmaalo sida tusaale ahaan dawooyinkii imikaan ka sheekeynay dawooyin uu dhakhtar kuu qorin imika waxaa lagu sheegay tusaale ahaan ruux baa lagu sheegay waxaa lagu sheegay inuu qabo cudur kuu qabada la yidhi waliba cudurkaagu waxaa la yidhi waxa waa cudur koronig oo in badan kula soo joogay baa la yidhi cudurkaas mar hadduu koronig yahay ruuxaasi wuxuu aad ugu ruux haduu mar haduu koroniga cudurku noqdo 50% ee koronig noqonaysay 50% in iska resolve garoobaan iska bogsadaan baa laga yaabaa laakiin waxyaabaha ka celinaya ruuxa inuu ka bogsado oo nasiibana kaba bogsado waxyaabaha ka celinaya waxaweyn isagoo beerkaagii wax qabo oo cudurba uu leeyahay haddana dawooyin dhaawacaya haddaad ku sii isticmaasho kahor
marka dowlinka dhaawacaya ay ka sheekeynay xanuun baabiyeyaasha yani faraha badan ee la iska wada isticmaalay ka mid yihiin maadaama cudurka calaamadihiisa ugu horeeya aynu ka sheekeynay xubna daalis fara badan tahay mataqaanaa ruuxan ama teedka cunin maadaama tahay waxyaabo noocaas intay waxay ula tagayaan farmasiga ula tagayaan farmasiguna ama vitamin fara badan u siinayaa oo ka badan maadaama waxyaabaha dawooyinkani badanaa liverka way maraan waa lagu saaraa marka waxyaabaha maadaama hore qalab shaqeysan ahaanba loo saaraa marka liverkii ama beerka buuna shaqeynaynin dawooyinka noocaas marka isticmaalaan marka waxay noqonaysaa da ruuxi mataqaanaa inuu cadaadiska aad ku berisid beerkii cadaadiska mar haddaad beerka ku berisid xanuunka marka uu kasii darayaa ba ka dhigantay ruuxi cudurka wuxuu noqonayaa in gebi ahaanba totali uu joojiyo shaqadii beerku mar hadduu shaqada beerku gebi ahaanba joojiyo waxa la yidhahdaa liver cirrhosis oo beerkii qaab u samaysnaa intay isbedelaan inuu buraburo noqdo oo mataqaanaa uu gebigiisa isbedelo shaqadii oo dhan joojiyo kadibna waxa uu isu bedeli karayaa kansarka markaa beerka ku dhaca inuu isu bedelo laga yaaba mar hadday xaaladdu halkaa gaadho waxyaaba badan baa ka yimaado oo laga dhaxlaa ruux markaa inuu si fudud inuu u dhinto ayaa dhici karta marka saas laa dligeed waxaa loo baahan yahay bulshada wacyigeliye ahaan waxaa loo baahan yahay hadii lagugu sheego cudurka horta coronic cudurka hepatitis B-ga hadii lagugu sheego horta hadii lagugu sheego cudurka kama dhigno inaad cudurkii mataqaanaa cudurkani uu boqolkiiba boqol ku dilaya ama wax ku yeelaya kama dhigno almost waxaa la yidhaahdaa asayn hore u sheegnay 95% inuunan waxba ruuxi yeelin baa ayaa dhacda marka dadka uu laakiin 5%-gaas ama dadka uu wax yeelayo ayaa loo baahan yahay waxay dadkaas laftoodu la noolaan karaan muddo badan bay la tacaali karayaan waa haddii ay dhakhtar barbarle si joogta ula xiriiraan si joogta loo ogaado si joogta shaqada beerkooda loo ogaado kolba isbedelka ku socda loo ogaado mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhakhtarkaagu inuu kuu qoro dawooyin baa dhici karta marka dawooyinkaas isagoo eegaya faa'iidada iyo khatarta ka imaan karta isagoo eegaya isbarbar dhigaya ayuu dhakhtar kuu qoraya laakiin waxyaabaha faraha badan ee faraqa lagu shubanayo ee bulshadeennu aadka ugu mataqaanaa ugu waran tahay dawooyinka laiska wada qaadanayo xubna xanuunku waxaad ogaatiin horta xubna xanuunka iyo caad iyo waxyaabahan oo dhan ruux markuu sii weynaadaba xubna xanuun buu yeelan madax xanuun buu waxyaaba badan xanuun buu yeelanayaa laakiin wax kasta haddaad tiradid dawo keen maxay ka haddaad oo dawo wax kasta u isticmaashid dawadaas laftoodu inay kugu yeelata laga yaabaa dhaawac aan la soo celin karin inay kugu yeeshaanba laga yaaba saas laa dageed bulsho waxaa loo baahan yahay inaad ka waantooydaan waxyaabaha dawooyinka noocaas ay meelaha laiska isticmaalayo in laga waantoomo oo lagu kalsoonaado dhakhaatiirtiina deegaanka imika waxaa kusoo badanaya dhakhaatiir weliba luqadiinii soomaali afkiina fahmaya kuwaaninaya si fiican wax kugu sheegaya saas laa dageed dadka noocaas in laga faa'idaysto oo laiska daayo odayadii dadkan waxay ka hanqan yihiin dhakhaatiirta waxay ka aaminsan yihin dadka waaweyn dadka waaweyn waxyaabaha ay garanayaan ama experienceg ay leeyihiin in la dhegeysto waa loo bahan lakiin waxyaabaa hadda caafimaad aad mar hadday soo gasho uu dhakhtar meesha joogo wax soo barta joogo inaad aamintaan ood ku qanacdaan ayaa lanaga sugaya doctor miyaana looga oran karin dhinaca idinkaa qayb ku ah dadkan xirfadlayaasha soo bartay ee caafimaadka soo bartay ee farmasiyada furanaya ee goobaan ganacsiga furanaya miyaana odhan karin bulshadeenna haddii ay aqoontoodii cilmigu gaarsiin waayo war dhakhtarkii kuu qoray un mooyaane qof kale warqadii adan wadanin xaruntii ha tegin haddii miyaana odhan karin dhakhaatiirtan furanaysa goobaha ama farmasiyada furanaya qofka u yimaada iyaga u miisayaba oo ka iibinaya miyaana qeyb ka mid ah in iyagu latarkoodu xawnada inay ku bataan haddii ay diidi lahaayeen qofka celin lahaayen kuna dhakhtar ma kuusoo qoramay iyagu inay dhinaca dhinaca qeyb ka ah idinku horta waxay noqotay farmasigii in la furtay waxay noqotay imika beryahan dambe ganacsi bay noqotay wuxuu hadduu caafimaadku hadduu ganacsi galana way iska yardhi badan tahay ganacsi mar hadduu caafimaadku galo waxaa loo baahan yahay xakamayn xagga dawladda in la xakameeyo oo dawladdu ka si fiican looga warhayo ayaa loo baahan yahay inaku bulsho oral society baa nahayo waxaan wax isku gaadhsiinaa hadal baan wax isku gaadhsiinaa imika laba dumara wada socdo waxay dhahayaan kiniin bay baa leedahay kiniinka beriga laysoo qoray kaale waad ku caafimaadi halkaas waxaa nasa macalosha ha anaa beri laysoo qoray kiniina kaale wuxuu yaalaa gurigu yaallaaba waxaa laga yaabaa xitaa waxaa dhacda mararka qaarkood in xitaa dawadaasi expert deedkeeda la leegin ooba dawadaasi mataqana waqtigeeda xitaa loogu talagalay inay shaqeyso inay dhacday baa laga yaabaaba marka bulshada horta wacyigelin ballaaran dadkan farmasiyada jooga inay celiyaan soo mahayn oo yidhahdeen warqadba waata miyaa dunakhar kuusoo qorin kaama iibinay inay qeyb kamid a wacyigelinta min ahayn
وارنتا حرفتي عفمات مثلي أو مش فردي أستانتي عفمات مثلي سوما تاسو حي مني كمدين تاسو كلي بحكي أنا رتا وسنتان كان لوجنا عصير وح نقطي ما دامو ريال كسوق على أي جيو إنه نن عريب بالجيا با لكن يا إيطاليا إنه فرصة جريئة دولة دلقيس ويا تاسو إنه فرصة جريئة سو أو يدك عفمات هذا يونان أحانن إن دك لو قصبو without prescription imika dadka waan arisabo kale waad dadku yaqaanan dhahro waxa prescription la yiraahdo ma jirto inakum baa wali aynan dadu tixtaa amirto saarto ay ku dhaqmo waayanka warbay ila amir bay soo saartay dawladdu waxa hore kuma dhaqmi kartay boornaysa sharciiga saas ya la marniya waxa jirta xafiis oo aasan bay jiray haddii xafiiska amirto soo saaro ay ku dhaqmo waayanka hore xirfadaha caafimaadka oo bishadii ay horseedayaan in xanuun noocan kale ku soo bataan may qayb ayaan noocaas ah hadii ay horta de sharci ba jira hadii lagu dhaqmo sharci ayaa la marinay ruuxi oo ruuxi ku dhaqmo ay hadii dawladdu ay law enforcement ma asa keento oo ay way jirtaa hadda labtada dhaaka oo aasaasan een hadii qaybtaasi ay xoog dadkii la saaro waxaan aaminsanahay waa la joojin karaa wax la joojin karaa la xalin karaa ween wax la joojin karaa waqti ha qaadato oo dadkii baa imika la qabsaday wixiba dadkii baa xitaa ruux aad u diido dadkii baan ku yeelin ba oo laakiin de through time waa la bedeli karayo waa ay gelin lagu bedeli karayo waay doctor een maxay tahay inaan isku talaalo maxay leega baahan sababta maxay tahay inaan isku talaalaya qofku uu qaato talaalka talaalka la qaadanayaa waliba heebiga talaaladan kale ma hayno oo lama hayo talaalada kale ma jiraan laakiin kan waa aansan habitaas eeg laf soo jira laakiin kan waa aansan la isticmaalayo inaka aynu haysanay waxa weeyaan waa hepatitis B hepatitis B gu madamo dubashadina ku badan yahay waxaad soo talaalaysa ka hortag weeyaan waa ka hortago maadaama bulsho cudurka ku soo badanaya dhex joogtid dagaalada dadka riskiga u leh ee khatarta gali kara ee dhaqaatiirta kale nursiyada dadkan ka shaqeeya hospitaalada dadkaasi maadaama si kadis ah ay yara badan u mudi karto dadka noocaas ah in la talaayo ilmaha marka ay hooyada hepatitis leh dhashay kuwaas horta waa iyadu mandatory weyn bulshada kalena bulshada awooday inay qaataan talaalka ama bulshada xanaaneysa ruux cudurka qaba inay qaataan ba muhiima een waan gabagabeeyna doctor hal daqiiqo siin bal talada ugu haboon ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee dhaxmarinaysa Soomaadashan ee leedahay mar hadduu caanunka ay ugu badan yahay taxadirka hal la sameeyo maxay tahay doctor een horey waxaan u sheegnay waxyaabaha ay tahay in la sameeyo waxa kamida horta si guud ahaaneed wacyigelin ballaaran dadka waa in waa kulli waa hadii jeerba TV uu siiya dhaxtirta marka ay noo yimaadaan ba waan siinaa marka si guud ahaaneed in dhaqtarada horta lagu xidnaado oo hospitaalada iyo dhaqaatiirta wax laga dhageysto iyaga la aamino waxyaabo badan oo bulshadu isku daalinaysa jirta oo aanageenba lagu dayay waa lagu gubaa waxyaabo badan baad jeeyo oo dadku soo sameeyaan waxyaabahaas oo dhan wax la darsay maaha wax la darsay oo la darsay maaha saas la dhageyd waxa la dhageysto waanada dhaqaatiirta ka soo fulaysa ha loo dhagan ulaado gaar ahaan dadka cudurka la noolow waxa la iniga baahan yahay inaad iska ilaalisaan wax xaaladii ka sii dari karaya wax hadda inaad isticmaashid dawo xaaladaadii caafimaad ama beerkaagii si wax yeelan karta in laga dadaa in aad iska ilaaliyeen dadka noocaas ah waliba aad talada aanu siin lahaa dadka aan la nooleyn laakiin la tacaalaya dad qaba cudurka waxaan kula talin lahaa iyaguna inay taxadarkooda muujiyaan cudurka talaalkiisana qaataan een hooyada uurka leh ma taqaanay ilmaha iyada la nool ilmaha markay umusho na inay taxadar inay siiso ma taqaanay inay vaccineta iyo immunoglobulinta siiso ayaan kula socdaa aad u soo tahay doctor waxaan kaga mahadcelinaa waqtiga qiimaha badan ee aad noo soo wartay bulshadaana aad ilmaha iyo aqoonta sabartay uga faa'iido soo kumaasintay talooyinkaaga waxaan jeclinaa qaan doonaan ina ku ximid doona xarumaha caafimaad waayag dawlashada qiimaha iyo qadarinta mudan waxaanu intaasi ku soo afmeernaa barnaamijkeenii wax ka baro doktorkaaga oo martin noogu ahaa doktor maxamed cabdixay barnaamijkan waxa igala qayb qaataa doktor cabdiqani iyo doktor cabdullaahi oo iyaguna mas-uuliyiinta hospitaalka sheekh xasan yare oo iyagu aad isugu hawla sidii markaas way bulshada uga wacyigelinayd iyaguna kaalin mu leh oo naga mahadcelino kaanta inta nagala qayb qaataan barnaamijkan waxa idinla socodsiinayay anigu cabdixaxada dhanka kaamirada iyo habeynta waxaa isu keenagayay waa asad yaasin iyo axmed mahdi muuse waxaa sidoo kale qayb ka barnaamijkan oo alaaba habeeyo waa cabdikariin dhammaanta bahda sartiib isku duban waxaanu daleynaa bishadeenna aynu u garab istaagno sidaa naga wacigelinahay qof kasta oo muwaadina kaalin buu ku leeyahay sidii bishadiisa uga wacigelinahaa una talooyinka ugu haboon u siin lahaa intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa noola kulanta midnimo iyo wadajir ee idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh